si looga hortago xaalada caafimaad darro oo ka dhasha biyaha wasakhaysan ee dhex eegaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybo kamida ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug oo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada bahda jaamacadaha ururka dhaqaatiirta bisha cas xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo dhammaan gudiyada xaafadaha magaalada Gaalkacyo waxa ay ka bilowday qaybo kamid ah xaafadaha Gaalkacyo oo lole koloriin loogu shubayo goobaha ay fadhiyaan biyaha wasakhaysan ee fadhiya meelo badan oo ku yaala xaafadaha Gaalkacyo Puntland. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahim ayaana ugu horreyn ka warbixiyey ololahan ay maanta bilaabeen. Si voluntary ah ayay u shaqaynayaan, waxaana qaban doonaa waxa loo yaqaano meelaha targetka noo ah biyuhu ay fadhiyaan oo wasakhaysan. Aan rabno inaan koloriin ku sameyno. Faktorka sababay maanta shaqada aan joognana waxay tahay waa biyaha fadhiya oo u baahan laftigeedu xal magaalada u baahan. Taasina waxaan is leenahay isku tashi dowladeed iyo mid shacab intaba u baahan in laga qayb qaato. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland Axmed Haruuse Xaashi ayaa isna ka hadlay ahmiyadda ololahan uu u leeyahay caafimaadka bulshada. Haddii dadkii waxaan ogaa ama ka shaqeynayay ayaga lala qayb qaato oo ayagu ay shaqadan wax ka qabtaan wax badan baa hagaagaya. Laakiin mar walba haddii wax walba laga bilaabo barbilow cusub oo gadaal loo laabto, runtii waxaan dareemaynaa in wax walba gadaal u laaban doonaan. Dadkaana waxaan rajaynayaa in lagu abaalmariyo maadaama maanta ay volunteer yihiin. Maryan Xuseen Cali, maamulaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Mudug ee Puntland iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka gobolka ayaa iyaguna tilmaamay shaqaalaha shaqeynaya in ay u shaqeeyaan si mutadawacnimo ah oo dadaal leh. Sida uu dhakhtarku sheegayna waxa weeye meelo waxaa jira bahola ah inaad iska ilaalisaan waa muhiim iyadana, oo aad maaragtay si taxadar leh gudoomiyaha dadka gudoomiyeyaasha ah iyo adinku inaad isla shaqeysaan. Dadka marka baxayo tiimamka waxaan kula dardaarmayaa maadaama meelaha qaarkood ay bilacado jiraan, mar kasta inaad ka hormarisaan safety-gina oo meesha aad gelaysaan qof xogogaala, inkastoo idinla socdaan gudoomiyaha xaafadaha, haddana waxa weeye ma rabno dadka la diray inay ayaga laftigooda dhib soo gaarto. Marka number one waxaa ah safety-gina haddii la idmo. Number two waxaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo ay u imaanayaan dhalinyarada iyo volunteer-ku inay soo dhaweeyaan ayaguna qaybtooda qaataan. Ugu dambeyna xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo qaarkood ayaa fariin u diray shacabka ku nool xaafadaha ololahani laga bilaabay. Wuxuu ka imaan karaa qabadaha ka imaan kara ba yani ishe riski ah. Marka insha Allah wada shaqeyn wanaagsan wasaaradda iyo dhammaan tiimanka jaamacadaha ka socda iyo tiimanka waxbarashada dhammaantiin inta aan la joogno waa in la shaqeyna si wanaagsan diilaayo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.